هيئة مارينتا موسيبوين كقرنكا هيا غرغار بني آدن نمو وحاي اوداب وشي مغالا دا كسمايو يا حرونتا مامولك جوبلان غرغار كان بني آدن نمو ايا هيادو وحاي اوداب وشي مركب كوحرنا دكادا مقدشو يدو لغار سينيو دكادا مغالا دا كسمايو غرغار كان ايا لوغو تلقالي دادك اباروها اي ساميين اي كسو براكا اي مغالوينكا اغا سما هيئة مارينتا موسيبوين كقرنكا oo ku sugnaa gudaha dekedda xilliga raashinka gargaarka loo daabulayay magaalada Kismaayo ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay gargaarkan ay u direen deganada Jubaland sida caadada noo ahayd waxaan taaganahay dekedda magaalada Muqdisho annagoo ka shaqeynayna qaabkii dadka ay saameysay abaaruhu iyo colaaduhu inaan gaarsiino gargaar annagoo fulinayna amarkii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha hay'adda ayaa waxaan u taaganahay saacadaad aragtaan dekedda gudaheeda in aan rarno markabka aad aragtaan oo aan ku rarno raashin raashinkaas oo loo wado maamulka Jubaland wuxuuna ka kooban yahay راشن كاسي بقولتن او راشن اه او اسكوكو جرا غمدي اي بريس او نوغي يمي دالكا جاينها ايان ماانتا وحان او انبا بحنينا مغالادا كسمايو او ان ادرينا هدي الى هيرا ان شاء الله وحانا توس لوگر سندونا دادكي اي ساميسي ابارتو يو علادها هدي الى هيرا si aan la wada soconno wadankeenu wuxuu ku jiraa marxalado laba ah waa colaadaas dagaalka lala dagaalamay nimanka qawaarijta ah iyo abaartaas iyada ah ayaan ayo wadanku ku jiraa labada anagu ka jawaabeyna ayaa maanta waxaan u taaganahay bartan inaan dirno raashinka insha Allah hadii Ilaahay yiraahdo sida aan sheegay raashinkaas waa 100 tan oo u dhiganta 2000 oo loor oo isugu jira baris iyo qamadi oo nooga yimid China ayaa u diri doonaa insha Allah hadii Ilaahay yiraahdo Zikri Ahmed Muuse TV gashabelle Muqdisho ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application ka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto application-ka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.